رئيس الوزراء حكومة فدرة الكيا الصومالية مدان حمسي عبد البر أي شقين وسيركي وري هو هواين كي حقوق الإنسان كمرحوم خديجة محمد ديري أي هيد هو يلا جوسه يمد يم في فرعون شقوي كقرن كاي يقف كا نور الشيء دور قرن كاي دولة نيمة الصومالية نوح الرباء ونن عن دور قضب أما كاركترسك أنت أنا نودت كي كل خديجة هري وسيق أنا معين إن إذا قف قرصوم ما, ما هي خديجة لون حريستة الصومالية ولا ما لكن باي ميديا هان كنا قيني laakiin anugu intay hadda wada shaqaynta iyadu waxay ahayd uun keliya intii hadda aan xukuumadda joogi marka muddadaas sanad iyo ilaa afar bilood gaaraysa ayaan si joogta usoo wada shaqaynay walaasheen caractareska ama tilmaamaha aan siin karo waxaan kusoo koobay ilaa iyo sideed ecaracter oo ay khadiija runtii ay lahayd marka koowaad khadiija waxay ahayd dhallinyaradii la jaan qaaday ama ku soo kortay kusoo kacday xilligii kacaanka dowladdii ee milatariga ahayd marka dhammaan aragtideeda kacaannimadu way muuqatay qof waxay ahayd kacaankii kusoo tarbiyoobay kacaan ah xamaasadii kacaanku mar walba waa aad bay uga muuqatay mkhadiija waa lagu yaqaanay marka qof kacaanay ahayda la dhihi karaa kusoo tarbiyoodo xilligaas khadiija waxay lahayd nolosheedoo dhani dowladnime ahayd may rumaysnayn in wax bannaanka ka a dowladnimada khadiija inay ku noolaato diyaaruma ahayn inay dowladnimada u noolaato ku dhex noolaato ka shaqayso u shaqayso ayaa khadiijo ka goonayd wax kaloo ka fakaraysay ma jirin khadiijo waxay lahayd dhaqanka la yidhaahdo iskutashi ma uu malaynaya anugu intaan arkay dad qof kaga qiimo badan ama ka badiya dhaqanka isku tashiga khadiijo anugu ma arkay haddayba brogram la gelayo ama shaqo la gelayo khadiija kugu soo noqon mayso lacag baa loo baahan yahay kudhihi mayso wax kalea loo baahanyahy kudhihi mayso khadiija ayadaa taqaan waxa in lagu heshiiyo in la qabto umba muhiima laakiin mar hadday u dhaqaaqdo qof isku tashada ayahay sideedaba marka anu qof kaga taas kaga xoog badan arintaa ama ka badiyo welima arag khadiijo erayga hooyo la yidhaahdo oo la yidhaahdo wuxuu ka yimid hooy lagu soo hoydo ayay si dhaba u mateshay ereygaas hooye rasmiya ayhayd waxay hooye u ahayd dad aada u fara badan siyaasiyiin hore caruur aynan iyadn dhalin qaybaha kala duwan ee bulshada siyaasiyiin hadda joogta waxaa jira dad badan oo siyaasiyina oo laga yaaba inay wasiira yihiin oo laga yaaba inay xildhibaano yihiin oo hadda berigay hooyadood dhimatay aan rajoobin hadda rajoobi baa jiraaoo hadda rajooyin caadiah oon hooyo lahayn ayaa jira marka khadij dad umade ummad badan aad u kala duwan ayay hooye u ahayd marka erayga hooyo ayay dhab u matli jirtayay mtlijirtyajwaay ahayd qof dadka la yidhaahdo madasho l madale qof haddii la yidhaahdo qof energy fool of energy ah ayadoo dhan oon marna aadan caajis iyo lama qaban karo iyo lama samayn karo aan aqooninay ahayd oo runtii aaintaan ka bartay ayay ahayd waxay waheshan jirtay soogaanta ummadda soomaaliyeed ayay weheshan jirtay waxay ka mid ahayd dadka loo yaqaano dot comka generation ayadoo lixdan jir ah هذا خديجة وحياة هي تكنولوجيا هي سوشيال ميديا هي أه وحى عصب قف أديك سدا سوينو أديك سدا خديجة ما يهين سدا قف ده ده صو هذا أنا وحياة بها نديك سدا ما يهين وجود ضمبين خديجة وحياة تاج نيد كرنتي أو كج أو هو يدا هي أوبت كصومالية سدي لوب لوكرين لها لوب تبادل هاي عارتن عبد الله وحياة عالم جاي سهان تي في